madaxweyne farmaajo iyo cidda asaga la shaqaynaysa ama la dhacsan aragtidiisa keliya aan ku koobin, cid kasta oo madax ah oo dalkan dembi ka gashay sida aan sheegnay maxkamaddii dastuuriga ahayd ma shaqaynayso. Waxaan rabnaana inaan la xisaabtanno oo maaragtay aan cadaalad ku helno. Cadaaladooda xaggee lagu qaadaya? Away soo mahadsan tahay. Runtii waxaan u kala dhigaynaa laba option. Labada option aan u kala dhigayna waxay tahay cadaalad dalka gudaheeda in wax loogu qabto. Shuruucdii oo dhan wayna siinayaan tilaabo dastuur ama xeer ciqaab ha noqdo ama xeer dastuur ha noqdo. Nin alla ninka mas-uula in tilaabo lagu soo eedeeyay iyadoo ee taas ay sii tahay ayaa waxaa jiro dacwooyin kale oo in loo qaado ee tahay ICC. ICC waxaa International Criminal Court. Tilaabada haddii dalka wax loogu qaban waayo oo sida haddeertaan waxa uu sameeyey in batoomadii oo dhan hay-adihii oo dhan uu damiyey dacwo ciqaab in laga furo ICC. ICC maxay keenaysaa wey? ICC waxay keenaysaa waxaa dhacda hadda tusaale ahaan haddaa kaaga soo qaado Benjamin Netanyahu, ninka Israa'iil prime ministerka ahaa, waa tuu xasuuqayay Falastiin. Dalkiisana wax looguma qaban karo, ayagana dowlad xayi ma aha. Dacwo ayay waxay ka fureen ICC. ICC warrant international ay goysay dhaan meel alla meesha lagu arko in la qabtaa. Garsoore oo Spanish ee ICC joog warrant soo ishuu kari ha la soo qabto. Waxaa kaloo ku xigo oo sidaas oo kale ee tahay madaxweyne ra-iisul wasaarihii Malaysia. Dacwaha loo qaaday international intern localka ayaa lagu maxkamaday la xiray. Waxaa kaloo jirto Yugoslavia, Slovak Milosevic xasuuqoo geystay. Wadan gudihiisa waa lagu qaban waayo shacabkiisa ayaa waxay xasuuqeen ummaddan ayuu dhibaateeyey. International ICC way qabatay gaal jiray geysay. Taylor aa jiro, waxaa jiro prison of Cote d'Ivoire lahaa, waxaa lahaa Laurent Gbagbo. Sidaasoo kale asna loo soo qabto waa la xiray. Waxaa jiro Charles Kabando. Waxaa jiro Sudan Cumar al-Bashir. Annaga xeerkan hadduu xataa shaqaynaynin, hadda waxaa jirta aqoon-yahanno badan oo annaga team nahay wada shaqayno. Dacwad ayaa ICC already loo gudbiyey oo arrintii Ikraam Tahliil ay tahay, arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ciidamadii la baabi'iyey oo tilaabo laga qaadin oo nimankii dhibaateeyey la dalacsiiyey. Gabadheer muwaadanad Soomaaliyeed ayaa madaxweynihii head of state la rabay inuu dastuurkaas aan ku qorna ilaaliyo nimankii dadka dhibaateeyey inuu dalacsiiyey ayuu dis waxaa weeyaan wuxuu ka dhigo midna la taliyihiisa midna prime wuxuu ka dhigaba taliyaha ciidanka nabad sugidda ay xildhibaan. Laakiin midaan rabaa inaan ummadda aan u sheego aan xaqiijiyo, xasaanad wax la dhahay ma shaqaynayso. Xasaanad dembiyo gala xasaanada ilaalinayso waxaas ma shaqaynayso. Xasaanad micneheedaba xasaanad maxay tahay? Xasaanad waxaa xil sharafeed waaye, is-ilaale ha ku ilaaliso. Adoo xildhibaan ah kasoo qaad xildhibaanaaba tahay, dembi yar ayaad samaysay. Waa small penal ah, isla bartiya lagugu kateenadeynaa, isla meeshaa lagugu kateenadeynaa. Xasaanad maxay tahay micneheeda? Shacabaa ku dooratay, nin mas-uulaa tahay, ilaali sharaftaada, sharafta shacabkana ilaali. Waa ilaalin weyda soomaa. Hadda waxaa dhacay tusaale, aniga intaan xeraalinta joogay, nin xildhibaan ka mid ah ayaa askari uu dharbaaxay. Askari dharbaaxay ku dhuftay, uu yidhi xildhibaana xasaanada leh wax lagama qaadi karo. Markii reborka ay soo gaaray, waxaana isla barta kusoo kateenaday iyo keena waa what is this, maxaa waxaa sugaysay? Kateenada lagu soo qabto waa la hor keenay. Madaxweyne farmaajo uu joogo miya? Maya xasan sheekaa joogay. Mar alle markii la keeno raaligelino baxsho askariga ku wadoogtay saan moodayno. Xildhibaan kale anagoo garsoore ee maxkamadda joogno ayaa inuu soo galo garsoore caayay oo yidhi aniga xildhibaanaan ahay laga, isla markii lagu kateenaday xildhibaan haddaan kuu tiriyo magacyadooda oo la xiray ayagoo xildhibaane ah way badiyeen. Maa xasaanad inay xildhibaana ka ilaalin adigoo dembi aa gashan iska badaabo ama xildhibaan noqo ama waxaaratid noqo, isla xisaabta kuu yaalla qofkaa cilnimo shuruuc inay ku qoran tahay. Dadka mooday inay xildhibaannimo ay xasaanad kaga celinayso horta ogaadaan dembiga la gashay, walaa xasaanadaan kaa celinayn walaa qofnaan kaa celinayn. Midda xigtana inta alla intuu junuub galay oo brofesoor ka dhawaajiyey halaa lagu maxkamadeeya. Waxaa lagu yihi madaxweynaha qodobka daad fiiris 92 waa ilaaliyaha dastuurka. Ilaaliyaha dastuurka micnaheedu maxay tahay? Garsoore ninka marka uu yahay waa ninka cadaaladda loo soo doorinayo. Hadduu dembi galo wuu ka dembi badan yahay dadka kale, sabab waa ninka cadaaladda laga rabay. Nin la yidhi dastuurkaasaa lagugu aminay oo adi shaqadaadu waxay tahay ilaali waxa qaldan fiiri hay-adaha la hadal odayaad tahay isku celceli dadka ummadda Soomaaliya hogaami meel fiican u jihay nidaamka iyo shuruucda lagu oo ay dhigteen ku ilaali. Haddaad adigaba aad samaynaysid
maaragtay waxa waaye dambigiisa wax xisaabi karama waxaba.